waagii hore waxaan ku soo bilaabanay baal baal toog la dhihi jirayo muranka lagu murmi jiro cod iyo hadal ahaa. Hadda laakiin waxaan filayaa waxyaabaha ugu badan waa Facebook-ga iyo Twitter-ka iyo Telegram-ka iyo kuwa la midka ah iyo TikTok-ga, kuwaasaa ka mid iyo kuwa kaloo fara badan. Markuu lacag noqdo, dhibkiisu waa yaraada. Qofkii dhaqaale u hora unbaa gaara. Sida baraha dadka xirfadlaha ay ku kulmaan, ay ku xidhiiraan iyo kuwa la midka. Dhibka dadkeenna Soomaaliyeed ugu badan ee intii hadda xogta raadraadinayay aan la kulmay waxaa ka mid ah isduminta qoyska iyo isku dirka lamaanaha. Dhaqanka xun wiil baa Nairobi ka taabiya, aan la yaabanahay wili dadu isku diro garaacaynu waaye. Dhaqan xuma dumista qoyska iyo isku dirka dadka halkana laga tabiya ma aqaan anugu, mana arag, laakiin wiil aad u akhlaaq xun wey, wiil fasaad iyo fidna aad u badan waday isaga iyo inta la midka wey. Waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ahaa hebel telefoon igu dir, heblo telefoon igu dir, waan isqabnaa ama xidhiid baan leenahay, ii weydii inuu daacadii yahay iyo in kale. Soo saas kama jirto inaan tijaabiyaan raba inuu dad kale igu garab wado iyo dad kale inay igu garab wadi iyo in kale baa ka mid ah. Wiilkaasi waa wiil aad u akhlaaq xun, fasaad iyo fidna aad u badanna dadka iyo qoyska iyo lamaanaha Soomaaliyeed ku haya. Shaqo ka xun waa shaqadii shaydaanku qaban jiray. Waa inta shaydaan shaqo loo qabto tuu shaydaan ugu jeclaaye abaal guda weeye, waa shayaatiinta waaweyn buu ka mid yahay. Shaydaanku carshigiisa nabigu wuxuu sheegay salaam badda korkeedu yaallaa dadku kala diraa. Qofkii lamaana iyo qoys isku soo diree soo kala cayriya buu soo dhoweeyaayo abaal gud siiya. Marka wakiilada shayaatiinta waaweyn kuwaasaa ka mid ah. Dhibka ay hayaani inta dad isku dhacaya, in dad la isku dirayo, inta khayaano laga sheekeynayo, inta namiimada. Waxaan rabaa inaan u sheego wiilka ayaa kuwa la midka in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu ljannata namaamun, diradiraa iyo namiimada qofka ka shaqeeya janna ma galo. Laa yadkhulu ljannata qataatun, diradiraaga iyo dadka namiimada ka shaqaystaay waa ahlu naar, janna ma galaan. Wiilkaasi ha ogaado iyo kuwa la midka. Waxaanse la yaabay dadka safka ugu jira, dadka safka ugu jira. Mid baa gabadh baa la yaabaa, waxay tiri saddex nin baan rabaa xiriir la leeyahay, saddexdaba inaan tijaabiyaan rabaa kii daacadiya, oo iyaduba saddex hadda isku garab wado isaguna saddex inuu wada maxaa diiday, iyadoo layman kalaa u shidane oo fiilooyin kalaa u daarale, isagaba fiilooyin kalaa inagu daarta maxaa diidaya. Dadka marka la haasaawayo ama guur laga sheekeynayo, gabadhana kun baa sahamisoo la hadasha, kow baana guursada. Ninkuna intaasoo maraa ninka gabadhani ay guursan weyday kuwa kale u raadinayaa. Laakiin wixii wuxuu noqday weligeedna way jiri jirtay, wayna jiraysaa ruuxu inuu suuqa badeecadda markaad marayso kolba mid baad waraysataa qiimaheeda iyo sicirkeeda, kii ku anfacaad qaadataa. Marka aad qaadateed gadateed reer noqotaan, bay axkaamta sharciga iyo xuquuqda gaarkee laysku leeyahay dhalataa. Markaan garaa la isbaadaya biilka la kala qaadanayo ee bow iyo baayada beenta laysu sheegaay, taasi mararay culimmadu ka jawaabeeno xoolaha lagu kala qaato qayb badan waa xaaraan. Laakiin waxaan rabaa inaad qodobkan namiimada ah waa inugu badaya. Dadkaana dhinaca kale waxaan la yaabay dareenkii iyo dhiiggii ficilku waa ka dhammaaday. Intaa dad la isku dirayo wax ka falceliya maanan arag. Kuwaasoo kale waxay ahayn namiimada ka shaqeeya, dad ka falceliya oo garaaco edbiyeyn la helo bay ahaayeen. Waayo dadka oo isku diraya way joogaan, dad isku dir, fitna ka shaqee, fitna ka shaqee,
fidnada qofku wuxuu joojiyaa markuu isagu ku gubtay dam ku taabto. Taasi waa tusaalaha koowaad ee aad bulshadeenna fasaadka baraha bulshada dadka uga wada. Haddaan magaciisa aqaan hebel baan dhihi lahaa, laakiin haddii projector iyo jira sawirkiisaan soo dhigi lahaa. Waana mudan yahay in beejajka la soo dhigo dadka fidnada ka shaqaynaya sawiradooda. waxaa la yaabaa dadku isagu fidnuu ka shaqeyn dadku isku diri war iska jira in la yidhaahdana waxbaa la yeelay anaa wax lay dhun ad waxa dad wax yeelaysa ma ahayn intaa fidna kama shaqaynin intaa dad iskuma diraynin dadka mufsidiinta dadka in looga dhigo waa mudanta waa kow qolyaha labaad aan arkay waxaa ka mid ahaa dhaqan xumada dilay sheekadii iyo xaasaawihii guurkee shukaansiga lagu magacaabay ee la yiraahdo hadal isku dhejinta ciyaal yar yaroo la soo fadhiisanayo rag iyo dumar shaashad la soo wada fadhiisanayo ad maxaad u timid adiga maxaad rabtay hadal isku taagtaaga waxyaabihii la tusaan la yaabay bay ka mid ahayd gabdho xishoodku ka dhammaanayo iyo wiilal aan xishood lahayn oo laga sheekaynayo halkan lagu wada hadlayo waxaa uun dhiman in marar la is-haayo ay sariixa la is-haayo midda dadban waa ku badan tahay waxay dilaysaa dhaqankii iyo xishoodkii bay lumisay waxaa kaloo luminaysaa dadkii haasaawo iyo sheeko guuro wanaagsan ka sheekayn lahaa waxaa da'yartii la barayaa indhaadayg waxaa la barayaa hadalku xumayn waxaa la barayaa hadalka qofka cayda sarbeebta iyo dadban adi maxaad u timid maxaa u soo fadhiisatay maxaad rabtaa waxaasaad u eg tahay sidaasaa tahay waxyaabaha aadka uga socda ee dad dhaqan xumo wada ay jee wadaan wey iyaguna waa wakalaa u shaydaan qayb ka mida waa marka waxaa ka shaqeeya wakiilada shaydaanka wey waxaa ka mid oo la yaabay dhaqan xumada iyo qaawanaanta weliba gabdhaha iyo dumarka an waxaan garan waayo waxaa laga siiyo gabdhuhu cawradooda inay bandhigaan calooshooda bannaan duubaan guryaha ay ku duubaan ma aqaana ma lacago badan baa laga helaa ma wada muslim baa dadkan mise kuwaan muslimayn oo gaalaha ku jira dadkani ma dad dad lehba mise kuwa wax dhalay aan la aqoonin oo wadooyinka laga helay u badan yihiin dad iyo qoys damiir iyo diin loo xishoonaya oo ubadkoodii iyo gabdhahoodii kale iyo u xeer dhiganaya oo cid san oo wanaagsan oo la xididaynay waayaan ka baqaya maba jiraan miyaa xishoodarada xidig lagu noqonayo aytan xaqaawanaan xidig lagu noqonayo dee markii waa dhow waa fiirin waayeen badan oo ka mid a qaawanaanta